bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararka ee xuguran show kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare kheyre iyo madaxweyne waare oo xalay ka wada hadlay xaaladda covid-19 iyo gurmadka ka socda deegaanada hirshabelle galmudug iyo puntland uu heshiis hordhaca ka gaaray daminta colaad ka taagneed gobolka mudug puntland oo mamnuucday in salaada ciidda lagu tukado masaajida ku yaala deegaanada maamulkaasi hirshabelle oo sheegtay in xaalad noloxumo ay ka jirto degmada mahadaay ee gobolka shabeellada dhexe iyo hay-adda caafimaadka dunida ee WHO oo sheegtay inay dunida wajahayso kiisaskii ugu badnaa ee covid-19 waa subaxnimo khamiisa taariikhdan waxay ku beegan tahay 21 bisha shanaad sanadka 2020 warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya wariyeenna maslax abukar xaaji mahadsanid cali ibraahim cabdulaahi cali suxayfa mar kale subax wanaagsan warkii oo dhan ra-iisul wasaare kheyre iyo madaxweyne waare ayaa xalay ka wada hadlay xaaladda covid-19 iyo gurmadka fatahaadaha ee ka socda deegaanada maamulka hirshabelle ra-iisul wasaare kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee xakameynta covid-19 oo xalay uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka hirshabelle maxamed cabdi waare waxaana uu ka warbixiyey madaxweyne waare sida ay u socdaan dadaalada xakameynta fayraska corona iyo gurmadka fatahaadaha madaxweynaha hirshabelle ayaa sheegay in maamulkooda ay weli wadaan dadaalo lagu xakameynayo cudurka covid-19 isagoo sheegay in deegaanada hirshabelle ay dad badan cudurkaasi ugu geeriyoodeen sidoo kale waxa uu ka hadlay fatahaadda webiga shabeelle uu ka geystay deegaanada hirshabelle waxaana uu sheegay in qoysas badan ay ku barakaceen gudaha deegaanada hirshabelle gaar ahaan qoysas badan ay ka barakaceen magaalada beledweyne islamarkaana maamulka hirshabelle ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo dadkaasi loola gaaro maadaama lagu guda jiro qaybihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee ramadaan maamulada puntland iyo galmudug ayaa heshiis ka gaaray daminta colaad ka taagnayd qaybo ka mid ah gobolka mudug sida uu warkan inooga soo diray halkaasi liibaan cajiib xaaji shir deegaanka taarrogo ee galbeedka magaalada gaalkacyo ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulada galmudug iyo puntland ayaa waxay kaga hadleen dagaal maalmo ka hor ka dhacay halkaasi kaasi oo u dhexeeyay maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada galmudug iyo puntland shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa senatar cabdi xasan cawaale qaybdid iyo odayaasha labada dhinac kuwaasoo u istaagay dejinta dagaalada kusoo laabtay deegaankaasi islamarkaana u dhexeeya maleeshiyaad ka kala soo jeeda maamulada galmudug iyo puntland labada maamul iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyntii waxay ka gaareen dagaalkaasi islaba qodob oo kale ah xabajoojin deg deg ah iyo in la sameeyo guddi ka kooban 14 xubnood oo labada dhinac kala matalayo si loo bilaabo wadahadallo horey labada dhinac ay ugu ballansanaayeen odayaashii waxgaradka iyo nabadoonada labada dhinac ee galmudug iyo puntland oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey islamarkaana aqbalay xabajoojinta lagu dhawaaqay iyagoona sheegay inay dhaqangelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay xooga ay saarayaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi waxayna ugu baaqeen dadkii ka barakacay deegaankaasi inay dib ugu soo laabtaan wasiirka arrimaha gudaha puntland maxamed dhabancad oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay la shaqayn doonaan guddiga hubinta iyo hirgelinta xabajoojinta iyo diyaarinta ugasha nabadeed ee laisla qaatay isagoona sheegay inaysan jirin wax nabadda la dhaafsiisan karo diyaarna ay u yihiin inay ka shaqeeyaan nabad lagu wada noolaado deegaanada gobolka mudug puntland ayaa mamnuucday in salaada ciidda lagu tukado masaajida ku yaala deegaanada maamulkaasi sidoo kalena waxaa maamulka puntland uu shaaciyey wakhtiga dib irdaha loogu furi doono dugsiyada qur-aanka kariimka lagu barto ee ku yaala deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo iyadoo horey loo xiray dugsiyada qur-aanka kariimka covid-19 awgii cumar maxamed soomane ayaa inoo soo koobaya wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo cadaaladda puntland oo isdhinac fadhiya ayaa shirkan jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada garowe ee caasimadda puntland waxa ay ka soo saareen go'aano ku saabsan in dabaaldegga munaasabadda maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haysa dib loo furi doono dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaala deegaanada puntland kuwaasi oo dhowaan loo xiray dhibaatada faafitaanka cudurka koronafirus xubnahan ayaa sheegay in dib loo furayo malcamadaha qur-aanka kariimka ee deegaanada puntland iyagoo sheegay in sharuudo adag lagu xiray dib u furidda malcamadahaasi waxaana qodobada ay soo saareen ka mida
in halka mar ardayda ka baranaysa malcamadaha qur-aanka kariimka ee deegaanada puntland aysan 30 ka badnayn, waxaana sidoo kale ay sheegeen in macallimiinta waxbari jirta in ka badan 60 arday aan la ogolayn, balse labada gelin ay u kala qaybiyaan ardayda ay waxbarayaan, sida uu sheegayo wasiirka cadaaladda puntland Cawil Sheekh Xamuud Maxamuud. dugsiyadii qur-aanka oo muddo xiriraa kabacdi macallimiintii markii waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah ama waxyaabo badan oo maaragtay daruuriyaada ay soo food saartay in dib loo furo haddii laydno bacda alciid dugsiyadii qur-aanka, laakiin bishuruud iyagoo ay shuruudo la socdaaniin. shuruudaha waxaa ka mid ah 30 arday qolkii inaysan geli karin wax ka badan, macallinkii 60 arday haystay oo kaleeto inuu 2 shifti ka dhigo, 2 waqti ka dhigo oo 30 iyo 30 uu qaybiyo, qofkii ka badan haystana uu guri kale uu kiraysto, iyadoo laga cararayo isu soo dhawaanshaha iyo xanuunku inuu fido. marka macallimiintu waa inay arrinta aad uga taxadaraaniin oo qolkii 30 arday ka badan aysan gelin, iyagoo weliba ilaalinaya 30ka arday inta ay isu jiraaniin iyo isdhexgalkoodana aad uga warhaya. waxaa kaloo macallimiintu looga baahanya iyagana waxyaabihii laga gaashaamanayay xanuunka kan in iyaguna ay haystaan oo isticmaalaan haddii alaydno sidii afxirkii oo kaleeto iyo gacmaha galoofiskii la gashanaya oo kaleeto. sidoo kale wasiirka cadaaladda puntland ayaa soo hadal qaaday si loo yareeyo dhibaatada cudurka coronavirus ay puntland joojisay tukashada salaada ciidulfidriga, dadkana ay guryahooda ku tukadaan, waxaana uu sheegay in fariintaasi ay qaadan doonaan bulshaweynta ku nool deegaanada puntland. waa inay ku tukadaan in dadku guryahooda haddii alaydno masaajidada aan lagu tukan, meelihii laysugu soo baxayana aan lagu tukan, arrintaas oo la mid ah taraawiixdii iyo tahajudkii oo kaleeto sidii guryaha loogu tukanayay. arrintaas marka iyaduna waa amar xukuumadda ka soo baxday oo ay gaarsiinaysa dhammaan shacabka reer puntland haddii alaydno inay guryahooda ku tukadaaniin ciidda, oo waxa weeyaan ehelkooda iyo awlaadooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibnimadooda farax halkaas ay ku muujiyaaniin. ugu dambayntii wasiirka caafimaadka puntland dr jaamac faarax xasan ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada puntland u jeediyey baaq ku wajahan qaadashada fariimaha caafimaad ee ku aadan cudurka coronavirus, maadaama deegaanada puntland uu ku soo badanayo cudurkaasi, maalinba maalinta ka dambaysana la helayo kiisas cusub oo cudurkaasi ku saabsan. mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in xaalad nolol xumi ay ka jirto degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe, loona baahan yahay in dowladda federaalk soomaaliya ay ka gacan siiso wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee halkaasi ka jira. bashiir cali daahir ayaa warkan jowhar inooga soo diray. wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cali caadli ayaa xaalad bini'aadanimo oo aad u daran ku sheegay inay ka jirto deegaano ka tirsan degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe, xilli uu tilmaamay in fatahaadada webiga shabeelle ay go'doomiyeen dad degan tuulooyin dhowr ah hoostaga degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe. wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cali caadli ayaa tilmaamay in fatahaada webiga shabeelle laba xili ay cagta marinayaan dalagyadii ay beereen beeraleyda ku dhaqan degmada mahadaay, xaalad adag oo dhanka noloshan ay haysato dadka ku dhaqan degmadaasi mahadaay. waxaan rabaa inaan idiin sheego degmada la yidhaahda mahadaay laga soo bilaabo xuduudka ay la leedahay jalaalaqsi ilaa degmada jowhar xuduudka ay la leedahay inta u dhaxaysa tuulooyinka ku yaala dhammaantood labada dhinac ummadii joogtay dhammaanteed biyihii waa qaadeen. la heli maayo meel fayaaw oo dadku xataa ay ku qaxaan. waxaad ogaanaysaan xataa qoftii dhimatay biyaha qaadaya ee meel lagu duugaya ma jirta, markii dhul lagu duuga male, biyahaasaa qaadaya, cudurka waa sii faafaa, waa socona. mas-uuliyiinta dowlad goboleedka hirshabeelle sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda federaalk ee soomaaliya iyo ganacsatada ayuu ugu baaqay in gurmad loo fidiyo dadkaasi xaalada bini'aadanimo ay haysato ee ku dhaqan deegaano hoostaga degmada mahadaay oo saameynta ay ku yeelatay fatahaada webiga shabeelle. waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda ay khusayso howlahan oo wax ka qaban karto, hadday noqon laheeday madaxda hirshabeelle oo aniga iga sarrayso, iyo hadday noqon laheeday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka, iyo hadday noqon laheeday guddiga gurmadka fatahaadaha, dhammaanba cid la arkaba meeshaan in la ogaado dhibaatada ka taagan. waxaa kaloon rabaa ummadda soomaaliyeed ee ilaahay wax siiyey dadka ku dhammaanayo mahadaay iyo agagaarihiisa, dadku hadday dhammaadaan kabacdi dhulka meel uu aadaya ma lehe
waxuu taraaye waxaa la rabaa dadku hadda inta ay nool yihiin oo hadda maanta ay dhaqdhaqaaq leeyihiin in loo kaalmeeyo oo loo soo gurmado. waxaan si gaara ugu yeeraa ganacsatada Hirshabeelle war waxaan leeyahay fadhiga ka kaca waxaad haysateen oo ilaahay idin siiyey waxaa laydinka rabaa in aad wax ka gaarsiisaan ummadda walaalihiin oo dhimanayso. waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, waxaa lagu jiraa cashratul awaakhir oo aad u fadli badan. waxaan leeyahay cid kasta ee gacan ka geysan karta xaaladda meeshaan ka taagan inay gacan ka geysato. degmadaasu kaamilan waa go'day. Qarlaantan ka soo yeertay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxay imaanaysaa xilli fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysanayo tuulooyin dhowr hoos taga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo qoysas aad u fara badan ay tuulooyinkoodu ku go'doomiyeen biyihii fatahaadda webiga Shabeelle ka soo baxay, taasoo haatan uu sheegay wasiirka gurmad degdegana la gaaro dadkaasi fatahaadda ay saameynta ku yeelatay degmada Mahada. weli waxaad dhageysanaysaan warka subaxnimo ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dunida ay wajahayso kiisaskii ugu badnaa ee la xiriira dadka uu soo ridanayo COVID-19. hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa Arbacadii ka digtay cudurka safmarka ah ee coronavirus in waqti dheer ay qaadanayso sidii dunida ay uga lug bixi lahayd amaba guud ahaanba dadka dunida ku nool ay uga caafimaadi lahaayeen, iyadoo ay wadamo badan diiwaan geliyeen kiisas cusub oo maalinla ah islamarkaana ah kuwoodii ugu badnaa. hay-adda WHO waxa ay sheegtay in 24 saac ee ugu dambeeyey dunida oo idin laga diiwaan geliyey 106,000 oo kiis oo cusub, taasina ay tahay arrin muujinaysa in cudurkan weli saameyn xoogan uu ku leeyahay guud ahaanba caalamka. agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Dr. Tedros Adhanom ayaa walaaca gaar ah ka muujiyey kiisaska cusub ee WHO ay diiwaan gelisay, islamarkaana waxa uu sheegay in cudurkan marba marka ka dambeysa uu hoos u dhigayo dhaqaalaha adduunka. digniinta WHO ayaa kusoo beegmaysa xilli ay 5 milyan oo ruux kusii dhowdahay tirada dadka la ildaran cudurkan ee cisbitaalada wadamada dunida yaala, iyadoona saacadba saacadda ka dambeysa tiradaasi ay sii kordhayso. qobarada caafimaadka ayaa weli waxa ay ku guuldareysteen in ay soo saaraan daawo cudurkan wax looga qaban karo ka hortag ama daaweyn, iyadoona weli lagu mashquulsan yahay sidii loo